gudigii gacanta ku haysay colaadii ka dhacday deegaanka Ducmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa buuhood la dib ugu soo laabtay waxayna soo bandhigeen heshiis rasmi ah oo gaadheen labadii bilood ee halka ku dagaalamay waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ah madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya heer kale iyo heer federaal sidoo kale waxaa goobjoog ka ah waxgaradka labada dhinac heshiiskaasi ayaa waxaa faahfaahin ka siiyay saxaafadda gudigii dhexdhexaadinta ugu horeeya axmed cawil bacluul suldaan siciid cismaan cali iyo axmed xaaji cali oo isagu u akhriyay saxaafadda qodobadii rasmiga ah ay gaadheen labadaasi dhinac saddex afar jeer baa dhibaatadaas soo noqnoqotay annagoo u maare weynay oo meel ka fadhinaba ilaaha khaaliq ah isagaa wax diray ee dowladda soo diray heer may lahayd heer gobol bay lahayd heer kilin bay lahayd heer federaal bay lahayd madaxweynaha oo amarkiisa lagu shaqogelayay cabdi maxamed cumar baa aada iyo aada uga qayb qaatay ilaahna waa ugu mahadinaynaa waxqabadkiisa xildhibaan heer federaalah dowlad deegaankana wasiirka la yidhaahdo cumar daahir xasan cumar yahaadhig baa hawsha tiimkaa hogaaminayay taliyaha ciidanka qabdahar ilaa iyo gobolka harar gibaa watay aada iyo aada baan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkooda ma ay suurto gasheen beelihii walaalaha ahaa ee dhibaatadu dhex taallay baa u hoggaansamay guddida dhexdhexaadka anagu amarkii xukuumaddaan ku shaqaynaynay aada iyo aada baan ugu mahadcelinaynaa qabad fiican waxaa ka muujisay dowladda Itoobiya ciidamadeeda federaalka iyo dowladda kilinka Soomaaliyeed oo iyana gacan aada culus ka wada qaadatay iyo dadkii la wadaagay magaca ee la qolada ahaa dadka labadaa reer ee dhibtu kala gaadhay walaalaha oo aada iyo aada isugu taxallujiyey in wax laga qabto hawsha nimanka odayaasha ee loo qaaday jigjiga oo markii ay socotay dagaaladu odayaal nabadgelyada loo qabtay aawadeed hadda heshiiska dhacay aawadii waxay loo ballanqaaday dowladdii deegaanka Soomaaliyeed iyo tii federaalka ahaydba in la soo daayo intaasaan ogeysiis ugu daraynaa waxaan dilkii marxuum deeg xasan askir ka xukumay 150 oo waafaqsan dilkii ugu dambeeyey ee barkad iyo qayaad ahaana marxuum yuusuf jaama xasan wixii qayaadii ku qaadatay kana qaadatay barkad 150 laba gabdhood iyo qorigii qodobka labaad waxay guddigu ka xukuntay 8 ku dhintay weerarkii Dumco 110 oo waafaqsan dagta lulbahante qodobka saddexaad guddigu waxay ka xukuntay weerarkii iyo labixistii gacan ku dhiiglaha kuna xukuntay qayaad $19,000 oo ganaax guddigu waxay ka xukuntay weerarkii qaawanaa ee markad ku soo qaaday Dumco una adeegsaday qoriga T7ka $8,000 qodobka sanaad guddigu waxay ku xukuntay markad isu ururin 3 nin oo 110 300 iyo $8,000 oo ganaaxa in lagu bixiyo muddo 3 bilood ah kana bilaabanta kowda Ramadaan waxaana ka sugayay guddiga iyo xukuumadda waxaana u raaca 18 qof oo dhaawaca markay xaqmaan qodobka lixaad guddigu waxay si la-eg ku xukuntay qayaad 6 nin magtood oo ah $700 iyo $19,000 oo ganaaxa laguna bixiyo muddo 3 bilood ah kana bilaabanta kowda Ramadaan waxaana ka sugayay guddiga iyo xukuumadda Itoobiya weeye u raaca 9 nin oo dhaawacmay marka ay xaqmaan guddiga iyo xukuumadda Itoobiya waxay go'aan ku gaadheen ciddii nabadda jabisa 200 kun oo bil oo ganaaxa oo dowladdu leedahay qodobka 8 oo ah ka ugu dambeeya guddigu waxay go'aan ku gaadhay iyadoo la kaasanaysa xukuumadda heer degmo heer gobol heer kibil iyo federaalba in ciddii fulin weyda go'aamada guddigu wax ka soo celisa qaadan weyda si buuxda u fulin weyda waxay ku ganaaxday $12,000 oo ganaaxa
ودم بنتي شيس كاس ميغالا كالا دا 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 دا